iyo maxaad u qaban rabtaa gaarida tawsha madaxne maxaa ina siinaya dhaa markaan fadhigaa fadhino waxaan ku hadalnaa maxaa ina siinaya maxaa la bixin doona waxaan dib loori horta waa taas marka waxaan u baahannahay taas inaan maanta ka waantuuno oo isbedelkan aan raadinahayno aan ku raadinno waxqabad iyo yaa wax inoo qaban karaa rehblow uusan ahayn rehblowna ma ahan yaa wax inoo qaban karaa maanta oo maanta magaalada isbedel keeni karaa sababtoo isbedelaa loo baahan yahay inta hadda meesha fadhido berinta waxay u baahan yihiin qof madaxo ay ku daydaan madaxa hadduu xumaado adigana beri markaa madaxtinimo raadinayso waxaad ku raadinaysaa kii shalay raadkii uu maray marka diyaar muunne horta inaan wax bedelno isbedelka diyaaru ma nehe isbedelka diyaaru ma nehe okay waxaan ogaanaynaa xanuunka wayna wada hayaa daawadiisa haddaan haysanaa 8 bilood kadib qof walbaba meesha uu ka bukahayo ayuu iska daaweyni karaa asaga wuxuu isku daaweyni karaa waxaa waaye kaar yar oo jeebkaada lagu soo geliyay lacag maadan ku soo gadanin meel maadan u aadin safar maada u gelin ado xaafada joogtaa lagu keenay isbedelka aad raadinahayso horta waxaad ogaadaa jeebkaada ku jira qofkaa lama maqno qof maanta kuusoo go-aaminayo shan intuu kale ku dhiirao 5 sano sidana lagugu talin malaha adaas ku talin rabtaa adaa mise wado fiican ismarin kartaa wado xunna ismarin kartaa marka dhalinta waxaan ku gowaabinaa naftaydana ku gowaabinayaa isbedelka aan raadinahayno aana ka raadinahayno gaarida township inaan mid ku noqono aan ka tashano maxaa inoo dana iyo xaggee inoo dana iyo maxaa magaalada u dana sababtoo ah dhalinta 700% ayaga waay waxaa kuu rarido marka dadka la rabo inay isbedelka keenaan duqow ma ahan maamooyinkana ma ahan waxaa la rabo inay isbedel keenaan yaa waay waxaa wax bartay yaa waay aabbaha waxaa la rabo inaad jeebtaa dhaado labada nin oo aanan doon rabno kanna waxbu bartay kanna waxbu barane kanna aanu iidan yahay kanna waxaa suurtagal inuu dad kale u dan yahay waxaa raadinaysaa kan adiga kuu dhana dadka wax barteen qofka u danaa raadinayna ma raadinayno qof shaksi u dan ah mise dan shaksiyeed raadsanayo waxaan raadinaynaa qofka qofka wax bartay u dana sababtoo ah qofka hadduu la qinayo wuxuu dareemayaa hadduu taban dhaktar qoro inuu yahay inuu guul magaalada guul gaarsiiya oo tabankaa dhaktar gaarisa general hospital ay ka shaqayni karaan beri haday dhaktar laan imaato marka aanu hadalka ku dheeraaday waqtigana uu na ceerinayaa marka waxaan idinku codsanayaa aniga midda aan codsanayo waxaa waaye isbedelka aan raadinahayno midnimo aan ku raadinno qabiili aana ku raadinin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdinuur mahadsan tahay bro sida wanaagsan kule dhalinyaraduna way ku maqleen goobinta waa goobin aada u wanaagsan waxaan halkan oga yeerayaa nimco aadan deegto GDF she's a part of the GDF governor defense force ay kamid tahay soo dhawo nimco asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu regaar setin maasha allah ilaahay baa mahad iska leh allay halkan nagu soo wada kulmay anagoo caafimaad leh maantana maalin weyn bay noo tahay anaga dhalinta regaaris may tahay mase ma ahan koley waxaan u malaynayaa meeshan qof walboo halkan fariistay wuxuu u fariistay dan shaksiyan isaga uu leeyahay iyo dan generationka hadda soo socda uu leeyahay haddaana aniga adiga talinin oon ka talinin maxaan bedelnaa yaad sugaysaa inuu noo taliyo midaan su-aalaya waa taas nimayo ninkan cabdullaahi gaabane ilaahay mahad mahad yeelo wuxuu kasoo bilaabay lafdhabarkii bulshada waa anaga anaga haddaan kacanno oon isbedel keenno isbedel waa la gaari haddaan guryaha ku jirno duqayda ay wax sameeyaan yaana eedin meeqaasanaan duqayeedna sooma badno haddaan intaan maryaha xaydanno aan wax raadinno inaan gaarise wax ka bedelno intaaya waada wax ka bedeli karnaa haddaan laakiin seexanno waa sidaan u seexanno gaarise siaad u ogtihiin nin baa 35 sano talinaaye oo ka gaaray wasiirnimo nin kalaa soo kacay 15 sano talinaaya haddii qofkii loo dhiiboba kursiga uu 10 sano 20 sano ku fadhiyo anigana kenya aad ogtihiin inay political base country tahay adiga maxaa ku dhaqi goormaa siyaasad geli rabtaa weligaa dabakariin maad ahaani mase aniga adiga inaan talinaa rabtaa aniga adi weligaa mase cawaantumayna mase waan talinayna aniga waxaan raalli u yahay 5 sano inu qof lagu fiiriyo
haduu wax noo taran aan soo ceshano, haduu wax noo taran anagoo isku xiran oo dhalinta reer Gaaris aan ka dhashano. Meeqaan aan laygu ah hadalkaas? Gacmihiina aan arko, gacmihiina aan arko. Diyaar mooti hadalkaasee, maxaa wiilal? Ma rabtiin isbedel? Isbedel ma rabtiin? Gacantiina aan arko. Meeqaa isbedel doona? Meeqaan soo shaqaynaynaa oon soo jaanqaadaynaa? Meeqaan soo jaanqaadaynaa? Is it possible inaan wax bedeli karno? Nafsadaada kuma aaminsan tahay? Yes, I can. Yes, I can. Gacmihiina i tusa, waan samayni karnaa. Gaarisa waxaan anaga ku talinaa socon doonaa insha allahu tacaala anagoo isku duwan oo dhalinta reer Gaaris ah. Mweshimiwa, anaga dhalinta reer Gaaris waqtigaa dadkii horena dhalin baa soo doortay, anagana dhalintee wax dooranaysa baan nahay. Hadday noqoto inaan sanad hore ridnay, inaan sanadka nu noo cusub yahay, inaan saddex sano hadda ka hore aan ridno saddex tan, waxaan intaas wax u ridnaa kuuraha inaan wax bedelna. Laakiin unfortunately Gaaris alxamdulillah maanta nin baa meel gaarsiiyo. Markaan ku soo saarno kursiga waxaan rabnaa inaad meeshii ka sii wadid. Dacayo ma sheegaya aniga meel bay Gaarisa maanta joogta inaad meesha ayadaa ka sii wadid ayaan diyaar u nahay. Middeeda labaad, dhalintan meesha wada fadhida kuti waa shaqala'aan. Shaqala'aan ma nahay bise mani anigoo gacmihiina itusaysin, shaqala'aan ma nahay bise mani maan shaqaynaayo guryeen maan sadiifnaa bise waxaan nahay isbedel doon inuu shaqo helo. Markaa mweshimuwa, dadka meeshan fadhiya boqolkiiba sagaashan waa shaqo la'aan. Waqti walbana dowlad ayaa la soo dhisaa. Sidaad ogtahay demolition wuxuu imaaday 2013. The first county employed, it was paying a wage salary of 1,000,095. Salarigii dowladdu koowaad oo devolution markuu imaaday 1,95,000,000 bay shaqaale siin jirtay. Dowladdan cusub baa imaatay way kordhisay 480,000,000 oo shaqaale la bixiya. Sidaad ogtihiin anagoo idil countiga nama wada deeqay, ma tahay mase maaha? Way tahay national government xaq baan ku leenahay, mabaadir basba maxaa shaqaalka national government kama imaato? National government inaa xaq ku leenahay mofti all parastato government inay national government hoos imaato mofti contracti national government bixisa inay jirto mofti mweshimuwa saasaan u akhrisay naatuunka waan la soconnaa inaan kula xisaabtamnaan rabnaa hadday diyaar tahay meehaa igu baxsan. Inaan wax ognahay magaalada wixii ka dhacaya aan la soconno mweshimuwa saa wago. Anaga county government ku diga inaga wada deeqayo. The wage salary hadda haddii 2,000,000 hataa lagu daro waxba waxba nooma taraayo, because dadba hadda soo akhrisanaya jaamacadaha hadda soo bogaya. Waxaan u baahannahay waxaa waaye empowerment and employment. Job creation baan u baahannahay. In shaqo abuur loola sameeyo. In anaga dhexdeenna maxaan qabani karaa la dhiyo. Yaan doonaynaa. Contracti ha la bixinayo inaan meelo meel qaar Gaarisa intaaba garaysaan doonayo. Laamey kilax maahan Gaarisa. Beero laanaynahay wabigansaa ugu dhownahay. Inaan waxaan rabaa agricultural center ee Gaarisa aa intaaba garayso reefuruudki inta ka soo baxa export inaan sameyno. May nila tahay masanilama ma samayni karno. Intaan abuurano beeraheenna qarihii iyo cambadii liinta aan ka soo gurana maan sarfini karnaayo wax maan ku qabsani karnaa. Bas weligaa cambihi liin baa nala soo saafina waddankan joogna. Wabiga nadal baan ka baahannahay. Isbedel waan samaynaynaa. Namayo rugta aan isku sheeg ani waa isa soo bixi, anigoo gabar ah yaa isa soo bixi. Idinkoo rag ilama shaqaynaysin. Waan sahmiya ila sahmiya. Waan sahmiya ila sahmiya. Sahanka haddii lagu khasaaran adduun waan joognaa mid kalaa sahminaynaa. Diyaar ma tahay? Gacanta halintiso. Halintiso gacanta. Halintiso gacanta. Maan soo shaqaynaynaa. Maan soo shaqaynaynaa. Wiilasha saan arko waa iska hurdaayaane. Gabdho iniga ashtif ah. The future is female. Gabdhaha leh nolosha hadda soo socota, gabdhaha wax bedeli rabaan. Raga waa seexadeen waan arkaaya. Hadal xataa ligawama hayo. Maxaa dhacay? Iniga biinniga la sugaaya yaa leh suuli dugsi ka bixisi la sugaaya. Aniga anaa labisan haddaan labaxdaan bishaahay mara. Ma tahay? Damayo wax maan bedelaynaa. Damayo wax maan bedelaynaa. Waxaa idinka rabaa inaad Cabdullaahi gaabane 50 sano ila qaataan. Meeqaa diyaariya? Meeqaa diyaariya? Gacantiina halay tuso. 50 sanina Cabdullaahi la dhistaanan doonaya. 50 sanina Cabdullaahi la dhistaanan doonaya. Cabdullaahi gaabane 2. Cabdullaahi gaabane 2. Taalo fresh. Taalo fresh. Mweshimuwa. Haddii 50 sana inti lagugu fiiriyo aad ka soo bixi waysid meeshan waxaa joogaan Galbeed Ward Youth, waxaa joogaan waa Berri Ward Youth, Iftiin Ward Youth and Township Youth ayaa joogaan. Haddii 50 sana sida lagaa rabaa ka soo bixi waysid
galbeena ku qudbaysaa Nairobi ka soo qaadan intaan aan noqonaysay oo waa tani aan ku qudbaynaa Nairobi ka soo qaadan aan noqonaysay gestaas aan mid ku dhigtaa soo qaadanaysaa intaan aan noqonaysay oo ma qaysi gestaas aan ku qudbaynaa intaan aan ka soo qaadanaysay ma jirta shaqan sanan intaan aan ku fiirino diyaar ma tahay waxa taa halis ku soo last time waxaan kala halka nooga yareeyaa Cabdiraxmaan Yariiso waa representative Garissa County Football Association Cabdiraxmaan Yariiso Garissa County Football Association saaxib soo dhawo dowada ku soo dhawaada youth Garissa Township aan wax yar ma ka hadli bas dheereenay madama aan dadka u yaraahay wax yar ma ka hadli waxa ka hadli badana dadka waxa jirta mar aad u baahan tahay mar ayaga ku baahan yihiin marka anaga u baahanahay sidan camal aan noogu imaane mid kin baa la leeyahay waan la fudisay waxa rabnaa la siin biya la cabbi wala tagi markay soo galaan oo anaga ugu baahanahay guriyooda ayaan hortagaa inaan sida anagu get crashes marka hadda xilka araadimeyso si sharaf laan ugu matay si sharaf laan ku soo dhaweeyna one week ana la daro socdo ma dadku bisanahay dadas maaga ma biri marka aad hesho anaga waxaan ku raadinaynaa laba sana sport laba sana soo haro yaa la soo raadinay waxa soo raadinay dowlad baa la soo dhisay midnimaa lagu soo dhisay tukalaa la soo dhisay khabiil baa lagu soo dhisay duqeyn baa wax la siinay dadka dhalinyarada waa lagu dhowrtay bulshada hadhow wax ku aqoonsan ma laha guri nin leeyahay hortaagan tahay waxaa lagu leeyahay qoyskiina la siiyey intaas ani maxaa rabtaa oo an min gaadana kabiic la siiyey maanaa la siiyey ani asiga soo garan nimu islaamku kursi islaamku kursi islaamku ma sudan baanahay wiil gaadarkaa waa shaqo la siiyaa lagu leeyahay marka ana horta arrintaasaan kaala dardaarmay qof walba meeqaamkiisi inaa ku cishmaysa qofna aa qof kula xaadhadda anu qabiilkayga ma aqaanta laakiin hadhow markaa soo gasho qabiilkayga waa ogaane waxa ugu wacanna ma ogi marka waana wax gaar iska jiro oo siyaasada gaarisa ay kuskala socoto marka an aadayda dhalinyaro ahaan markii noola baahan yahay siyaasiin waa magu soo cararaa marka anaga wax u baahannayna anuu ila dhashee qaadwa ila qaadaan oo ila dhashee waa ciddeenna qaad burinka cid ku soo qaadan gurigiisu ka xirtay adiga ay karto cid aan ku keentay aduu guriga ka xirtay ana adisan kugu maan adu waa guriga laga xirtay macquulna marka mushmo waxaan ka codsan dhalinyarada iyo ma aragtay dadka sida hadda aad u raadinayso berina adiga lagu raadinay marka ay ku soo doonaan ayaga ha ku helaan hadda video waxa arkay TikTok ku arkay ayo ordayso marka marka ku wada tagaa saw ordarna markii la isixin ayo ana oo soo tawinayna dalera taanahay hadda ka sport ka kaal Garissa County aad bii wintay horta sport ka aad bii u leedada in sport ka aad bii taqaasana aan warka kelmado waa bari sport ka aad bii u leedada dalera sport ku wax garab siiyay la yahay ku digooda halkan ay ku wadin si waa bari po po inta ku wadin wax support si uu ilaahay u tamala lack of fields ay jirtaa garoon la'aan ay jirtaa garoon hadda waxaa jira aan ilmaha u hagaajinayn anaga jaadkeen aan lacag si aruurna jirtaa oo aan ka hagaajinayn PMTC nin madaxuun saaxiibeyna ma laha oo waxaan ay jaadkeen aan iska bixinna yaa ilmaha garoon ugu hagaajinayna because ma karo yeelay ma laha MP la soo doortay senator la soo doortay governor la soo doortay mid marre la soo doortay MC la soo doortay ugu yar ma hayno maxaa la sameeyay ninkan asaga hadduu ka been garaysanaa jabkiisu ka been garaysanaa ma isku ma dhigi karno because ma isku kulanay shaqo ku maala diwana laakiin hadda noo awoodo waxyaalo badan oo u baahanahay waa bari aan wada jirtaa garoonkaas ka mid ah dhalinyarada goolal posti oo maartay ka halawsan ba jirtaa in garab lagu siiyo teeda kale garoon waxa jirta aan Ibrahim Kiyalo nin shaqsi waa iska leh dadkii wuxuu leeyahay garoonkii bari lagu masiri karo goolasha ku dheela inta cod aan xudda faladkii iyo xogaa hataan aan maaha
dhalinyarada inaa garab istaagto uniform sidoo kale tabatabada iska horreen labatabatan iska horreen ku gataa maanta afartan uniform hataa u keento waxyaalo badan u ka saaxiday waa wax jenerala ha qoota laakiin hadlina boqol kun aasiisa waxay kugu saaxidayn ma laha laakiin intaas waxaan oo dhalinyaro eh hataa u keento hata dowladda dibka haysta maxaa waaye waxaa la dhahay countiga wasayd bay shaqo qoreen inkastoo aan ku fidlaanayn oo madalkii uu yahay laakiin dhalinyaraantii la shaqo la siini lahaa maanta dhawada meedhaadeen maxaa la lahaa duqu islayn kala qaayad maska qabaa laakiin dhawada wakaadiga qureen hata ilaa muhaadu maamba atwana wuxuu sii hoodi mayna doorana laakiin duqu ninkii wax sii maamba lama dooranayso laakiin duqu waxa laga maayad maskaga guursaday waxaan rabnaa inaad dooratiin hadda ka hore meeshuba oo hadda sidan u cusub oo idin yeeri ma jiraan u malaynaya markay soo galaan oo waxay cunulaan oo kuura ayaan ka bacdi bay haddana miyiyaa waxoonuna looma qabto run mise been dhalinyaro waxba looma qabto dhalinyarta way baahan tahay baahidoodana way badan tahay dhalinyarta wiilasha maandeeriyaa diiqnaa waxaa u geysaa stress iyo shaqala'aan dhalinyarta wiilasha waxay u baahan yihiin inay guursadaan waxay u baahan yihiin hooyadood oo akhris ka soo bixisay inay xoo qabtaan waxay u baahan yihiin reerkooda qaaraan baa jiraa dhib baa jiraa dars baa jiraa oo baahan wax u haysanin inay la saacideeyaan raba intay inta waa baahan yahay wax laysku saacideyn kara ma laba waxa maanta wax qaban karana waa dhalinyarta waxa maanta dhibka dadka fahmi karana waa dhalinyarta marka dhalinyarta way baahan yihiin meeshuma waxaan ahaa dhalinyarta maandooriyaadka sida ooga hor istaagi lahayd sida ay bincaano ku guursan lahaayeen sida ay soomaali u badan lahayd oo iga dhalinyarada yaa rabnaa inaad shaqo siiso oo garab istaagto kii shaqo helo waxaan huwaa oon xaqiiqahayaa sidaa dhiman aan ogahay inuu maandooriyaad uu cunayay ninkii shaqo helo inuu cidda oodan iyo wixii dhalo ugu fikiraayo midda labaad gabdhaha cibrad bay leeyihiin saabuun bay garanayaan way akhristeen hooyo waaye maanta haddii gabadh lasoo guursado nin cid wuxuu ku yimado lacag buu keenaa mushaar buu keenaa uu sadqa qaraabada markay baadiye kaaga imaadaan oo ku imaadaan gabadhaa rabaa inay dirca baatiga u gado sodohadeed qaraabada inay sacaysaan nabii hadday ninka lacagtiisa ma cid waxaas dhan wada qaban karto waxaa rabaa intay inta boreerka inay sacdeeyaan gabdhihii shaqo ma haysaane sodohada maxaa lagu dhagay gabo sodoha marataa bayaan socota saaluun bay garanayaan cilaan bay garanayaan waxaa rabaa inay waxyaalaha suqa lagu sacideeyo midkii akhrisatay maanta gabdhaha way aad ba udadaal badan yihiin cidda waxa qabta waa gabar waxaa rabaa gabdhaha ina shaqo la siiyo tafaacilaha ugu saacideeyaan midda soo xigto meeshuwa adan kugu soo jeestaa markaan dadka soo doorano oon kuureen waka waa qaar aadalaya kuureen waa qaar kuurahan intaa meelaha istaagtiin aad bixinaysiin oo hada oo malangooyinka dhalinta waa adkaan qaadi turta meel meel masaro kuurahan meel kalaas aa ku bixisiin nin aleer baa ku imaan aabaa ku imaan dufcid baa ku imaan oo ku dhihi waa dufcidda kuurakeen buu ku dhihi waa daliil daliil alaa askar banaan kugu tuuri meeshu waa xiritiisii saay kale ma askar baa kuugu dooratay maasar baa nii maasa kuuri siina dhahday askarta waa difuuti maxaa keeni kara waxaa rabaa kuuriyana gaaskiinuu ku jira meeshuwa lama qaan hataa asi hadii waxu nin qabanayhi kuuriyina daraasha ku bixinina waraa samaysatay haysa wixii wax nigu qaraacin aabaha aabihi waalidkaala hadii kuwax wuxuu kugu rabo lama raco aabihi ninka miyaad iyo wadaali
waxaan rabaa kuurihiina inaan meela naftiin ku haraacina dukr cad baa la sii boqol iyo konka baa loo qori beri markuu cidisal ma kudhi aado wiil heblaa waa shaqa usoo qaadee adi iska fadhiiso kaamaasada cunto ku sii walaalkaadi kuma heshee maanta hadaanaa bilaayo saddex beri wuu ku gadaysan meel masarur kuuraha meel baa isku bixinaysan joojiya kuurihiina ruuxa loo fadhiisa kuuraha inu waaka waan ku siin maxaad ii qaban kartaa inaad dhaliima dhalinyarada xabarda ka soo shaqeeyeen oo soo abaabuleen
waad mahadsantihiin boqolkiiba boqol. Waxaan kala halkan maxaa uga celinayaa kasoo qayb galayaasha halkan fadhiyaan oo rag iyo dumar isugu jiraan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kala u mahad celinayaa dad badan oo meelo fogfog nooga imaadeen oo halkan joogaan, ayagana mahad bay iga mudan yihiin. Waxaa nala joogtaa oo haddaaye hadal yar ka soo jeedisay iyadoo ku hadlayso magaca maamayaasha, maama Xaliima oo ah suldaanad mar dhow loo caleema saaray dumarka qowmiyad kamid ah, jaaliyad kamid ah, jaaliyadaha Gaaris. Maama Xaliima, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxa aad halkan intaan meel kale sii gelin, aan rabaa in aan duca oga soo jeediyo nin anaga nala tartamahayo, magaciisa hataa waan sheegayaa, siyadudaamiya wuu jabay wuuna xanuunsan yahay. Waxaan rabaa inaan u ducayno oo faatixada u marno inuu ilaahay caafiyo oo boobta soo gaartay ilaahay ka dhayo, si degdegna ilaahay caafimaad u siiyo, faatixada u mara. Mar labaad ayaan faatixada ugu celinaynaa inuu ilaahay caafimaad siiyo. Meesha uu ka jabay sida aan maqlay waa meel aad halis u ah, inuu ilaahay ka soo kiciyo. Mar saddexaad ayaa haddana ugu celinaa faatixada, xanuunkaas inuu ilaahay ka kaafiyo, ilaahay uu bogsiiyo. Bismillah. Intaas kadib aniga magacaygu waa Dr. Cabdullaahi Gaabane Macalin Sambul, waxaan ahay nin dhakhtar ah oo ku shaqeysto xirfadiisa dhakhtarnimada. Intaan meelo kale gelin, waxbarashadeeda kooban ayaan rabaa inaan idiin sheego. Aniga waxaan wax ka soo bartay primary schoolka Jarigu Primary School oo ku yaalo xaggaas iyo gaarsiyare Jarigu Primary School. Waxaan ka lugayn jirnay Gaamiya Road, Luus baan ku tegi jirnay. Lofti ugu dambeeyey oo dabagaabka ka qalan jireen oo nagu dheere xigtaan ayaan ahaa, waxaana ka baxay primary schoolka 1994. Secondary school waxaan ka dhigtay Garissa Secondary School ama loo yaqaano GSS ama Garissa High School, halkaas oo kaga qalan jireen 1998. Kadibna waxaan aaday carigaas Maraykanka oo haddana jaamacad ka galay, preparationka jaamacadana ka qaatay, cilmiga medicine ka bartay. Almost 12 sano ayaan arday ahaa, waxaana bartay Doctor of Medicine MD. Waxaan kaloo bartay bachelorkaygii horena waxaan ku qaatay pre-medicine iyo biology. Kadibna waxaan qaatay masters 2015 ayaan Kenya kusoo noqday, ilaa haddana Kenya ku suganahay, Nairobi aan deganahay alxamdulilah. Xaggaasaan ka shaqeysaa, reerkaygu xaggaasay degan yihiin, reer baan leeyahay, shan caruur baa ilaahay igu mataysay, marka xaggaasaan deganahay. Da'dayda nin yar baa lagu tilmaamaa, laakiin haddeertaan 43 sano ayaa jira. July sanadkan 44 ayaan galaya. Badda baan degi birthday, mana aaminsani birthday, laakiin waqtiga aan gasho waqti ma yaqaano weeye. Geed hoostiisana kuma dhalanay, iskaar baan ku dhashay. Taas waa iska kaftan. Haddaan u soo noqdo dhalinyarada aan maanta la kulmahayo iyo meesha aan ku sugannahay, halkan maanta aan ku sugannahay waxaa la yidhahdaa guest house. Shirkanna wuxuu ku saabsan yahay, waa shir aan ugu yeertay ama aan la kulmihayo dhalinyarta Gaaris anoo eegeynin qabiil. Anigu nin aaminsan qabiil ma ihi, nin qabiil ku socdana miihi, nin dhakhtar ah oo lagu soo barbaariyey adaab wanaagsan in dadkoo dhan u khidmeeyo ayaan ahay. Madaxtinimada ilaahay ayaa bixiyo, masabka ilaahay ayaa bixiyo. Laakiin waxaa jirtaa roob markuu dugi rabo daruur baa soo hooreyso. Cirkaad fiirinaysaa daruurtii aad arkaysaa, kadib waxaad arkaysaa inuu roobkii kugu soo qabto oo halkaas roobka kugu da'o.
aniga yaraantaydi ilaa hadeertaan hogaaminta shacabka waan ku dhex jiray. Markaan iskuulka dhiganayo oo yaraana waan ku dhex jiray, hadoo dhakhtar ahayna kama baxsani. Siyaasadana waan ku dhex jiraa oo nin dhakhtar ah oo shaqaynaya markaa tahay. Waxaan kusoo wacaya odaygii maamadani gooniyo kuu soo wacaysaa, cudur baa lagu keenayaa, maamada iyo odaygana islama joogaayo. Waa inaa xeeladaysaa oo si xeelad ah informationkan aa u maaraysaa oo resourceskeedina aad u maaraysaa. Marka siyaasadda lagu sheegayo waxa waaye inaad fahamsan tahay dadka sida loola dhaqmo, bulshada sida laiskugu wado, wixii qalad ahna inaad sixi kartid, wixii saxna ah si fuuf aad hogeyn kartid. Siyaasadda lagu sheegayo intaas. Siyaasad kale oo qariban oo magaaladan ka jirtaa jirtaa, aniga siyaasaddaas kuma socdi, mana rabi inaan barto, mana ku jiri. Siyaasaddaas ayaa keentay ninka MP-ga ah maalinta aad soo dooratay inay kugu dambayso uu gebdigaas markuu u gudbo Nairobi iska dego, hataa hadduu Nairobi degneen uu guuro, Nairobi u guuro, ilbaabadana uu kaa xirto, niman askara intuu meesha joojiyo ay feri haranti kaala daalaan, waxaa keentay siyaasadda iyo habdhaqameedka socdo. Aniga waxaana ahay nin wax badan bedeli raba oo hadda keeni raba system cusub. Safar walba ood gelaysid waxay ku bilaabataa un tabaabush iyo inaad dhaqaaqdid. Aniga safartan aan u socdo oo rabo inaan wax ku bedelo waan bilaaway. Waxaana ku faraxsanahay inaad idinkana ila bilaawdeen oona isla socdo. Aad baan u dhegaysanahay dhalinyarta, cabashooyinka dhalinyarta aad baan ula socday. Hal habaan rabaa inaan ka horumariyo. Yar walaalkeen ah ayaa wuxuu i weydiiyey, war cabdulaahiyo, waxaan maqalnaa sheeko sheeko in dabakariix aa tahay. Hoos ayuu nagu dhahay dabakariixi. Intaan fadhiyaa waa maqli waayo. Ninkana waa nin abwaan ah oo aftahan ah, hoostu igu dhigay. Laakiin aan ninka badamay, nin dhakhtar ah, waxaan ku dhahay bal igu cabeliyo si fiican kuma maqlin. Waxaan jeclahay inaan wax aad u fahmo. Haddaan fahmo waa diyaar waxwal. Aniga dabaka riix meehi, nin dabada laga riixi karana ma ihi. Nin ay dad ku shaqaysan karaana ma ihi. Nin la soo istaajiyana ma ihi. Ani meeshan uma istaagin inaan qof dacaayadeeyo. Hebel waa kan, hebel waa kaas, hebel ima soo istaajinin. Muhiim ii ma aha in aan qof magaciisa sheego, laakiin waxaan kuu sheegayaa generally aniga anaa iswado, qofkii wada ma laha, adigaan rabaa inaa i wadid, adigoo gabar ahaan rabaa inaa i wadid oo madaxa isaaratid, maamadanaan rabaa inaa i wado, idinkoo dhan ayaan doonahayaa inaa i wadiin. Haddiinu wadi cabdulaahi yaa wada, dadkana wada cabdulaahi, idinkaa i wadi. Maxaa qofkan igu riixaysaa? I will say the same in English quickly. This is my own initiative. No one is pushing me, and no one has ever pushed me to vie for this seat. Vying for this seat came out of my own interest, knowing that what is good for the youth is what drives me. The only interest I have in this, and the only objective I do have in this, is understanding that this is our time. The drive, the energy, the zeal, and all that I have that burns me is to see a better day for all of us. The drive that I have, the interest that I have, is to see the young people, the youth, and the old, all of us prosper in this constituency. I do have the energy. I'm blessed with the knowledge. I'm blessed with the right people behind me, including yourselves, to prosper all of us. That's the only interest that I'm buying for this seat. No one is pushing me again. No one is behind me. I am not a stooge of anyone, and I will never be a stooge of anyone.
I will never be a dog of anyone. I will never be controlled by anyone. I will be controlled by the people. You guys will control me. You guys will tell me what you need, and exactly I will do that. I'll give you an example. The day I went to Calcutta, it rained when we were coming back, and there was a flood all over. We could not drive further. I decided to stick with my people, even though I had a very important engagement with people who I thought would help me in this campaign, but I chose to stick and stay with you. It's the same way that I'm gonna stick and stay with you through thick and hell to achieve our goals. This is our time. That's Interfaith Rabbah Hayat University. Inta yar aan hadlayo waxaan u sheegay dhalinyarta aniga qof isoo istaajiyay inuu sijiri qof dabada iyo wadan inuu sijiri aniga aan isoo istaajiyay idinkana aan idinka rabo kuuraha idinkana aan idinka rabo inaan garab isiisiin oo haddii lagu weydiiyo cabdillaahi yaa wataa idinka ay wadatiin maalintii korkora aan tagay inta yar aan sheegay korkora maalintii aan tagay oo campaign booyaasha kale iyo xaafadaha kalena waa usoo socda waa imaani doonaa qofka bidaaadka meel uu ka bilaabay cagaasaan ka bilaabay roobka ay qabsaday roobkaas wuxuu sababay in aniga dadkayga aan dhex joogo dadkayga aan sugo ilamaa uu roobkaas ka dhammaaday biyahani meesha ay caadi noqdeen aan soo baxa gaariga aan watay waa gaari fogi driver aniga haddaan gashto mashada 1 minute ayaan oga soo bixi lahaa laakiin waxaan doorbiday in dadkayga aan u samro dadkayga dhibka ay qabaana aan la qabo sidaas ayaa waxaan ku waayay ama aan ku gafay waqti meel aan u tiigsanayay oo wanaagsaneed inaan tago oona u fiicneed eedinimadeeda iyo waxaana raadinaynaa taa inaan tago oo shir ahaa ayaan ka habsaamay laakiin waxaasna waxaa igala qiimo badan in aan adiga kula joogo ama roob ama gaajo ama qorax aan adiga kula joogo dhibka kula qaybsado wixii soo dhacana aan isla qaybsado dhalinyarta wax badanaa ayuu qoran haddaan dhaho almost waxaan qoray 21 page oo waxaan qoray dhalinyarta waxay ka hadleen haddaan dhaho xabadxabadan oga jawaabayaa maantadan meeshanaan fadhinaynaa laakiin waa soo koobaya dhalinyarta waxay ku baahan tahay aniga nin dhalinyaraan ahay waa fahamsanahay weli waxaan ahaa nin sportsa nin jecel waqtigayga inaan ku qaato waqtiga aan shaqaynayo ama waqtiga cibaadada aan ku jiro mooye waqtiga kale waxaan time siiyaa in aan exercise sameeyo oon jimicsiga ka qayb qaato ama kubad ha ahaato ama orod ha ahaato ama baskiili ha ahaato nin sportiga oo active ah ayaan ahay dhalinyarta waxay u baahan tahay aad baan u fahamsanahay 1998 markaan high school ka dhameeyay intaan dibadda aadin dhibkii 1998 dhalinyarta haysatay ilaa hadda dhibkaas wuu taagan yahay dhibka maxaa ka mid ah dhibka waxaa ka mid ah dhalinyarta always waxay u baahan tahay shaqo abuur waqtigooda in loo manage gareeyo waxaa intaas ka sii muhiimsan qofka dhalinyarada wax baad bartay jaamacaddii uu ka soo baxay gurigu kuu fadhiya maamadii yaanyada ku korinaysay ayuu guriga ugu soo noqday waa shaqo la-aan yaa tiidii cunugaas ama gabadhaas inay stress intuu qabto waxyaaba aan munaasab ahayn inuu ku dhexmaro yaadiin solutionka loo baahaya waxaa ka mid ah dhalinyarta in shaqo abuur loo sameeyo taas ayaan doonayaa inaan dhalinyarta shaqo abuur u sameeyo oon fiiriyo qofka wuxuu soo bartay wax practical ah uu ku shaqaysani karo ma yahay waxaan taas haddaan rabo inaan xaliyo waxaan u baahanahay wax waxaa jira la dhaho counseling ama mentorship dhalinyarta marka horeba oo waxbarasho loo dirayo cunugaan wuxuu ku fiican yahay in aan isweydiino iskuullada aan kasoo bilaawdo cunugaan cabdiraxmaan ama cabdullaahi ama maxamed maxuu hibada ilaahay uu siiyey uu ku fiican yahay maxay tahay hadday tahay xisaab cunugaasa iyo sciencesa loo diraya hadday tahay artska iyo qof luqada ku fiican oo hadal badan waxaa loo dirayaa waa naqaana
marka wax cunuga marka horeba loo dirayo uu soo baranayo waa inay tahay wax cunugani uu ku fiican yahay oona ahayn wax adiga as a waalid adiga aad cunug inuu barto. Waa inay tahay cunugu uu ku fiican yahay oo xirfad ah uu hadhow ku shaqaysani karo, annagoo dhan dhaqaatiir ma noqon karno, annagoo dhan looyara ma noqon karno, annagoo dhan injineera ma noqon karno. Ilaahay saas waxba ma oolo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad dhakhtar noqdo, adigana maskax kale ilaahay ugu siiyo anigoo dhakhtar ah adiga aan ku shaqeeyo. Injineerkii wuxuu u baahan yahay driver iyo security iyo qof gaarina. Kulli injineer ma laga dhigay, qofaa injineer laga dhigay, qofaa wax kale loo dhigay. Annaga inaan gadaal iskugu noqono waxaan ka shaqeynay aniga waxbarashada inaan ku dadaalo, xirfeynta ilmahana ku dadaalo, shaqo abuurna ku dadaalo, empowerment maalgelinta ilmaha dhalinyarada markay jaamacadaha soo dhameeyaan. Shaqo abuur lama raadinayo, shaqa national government kulli dadko dhan national government lama geeni karo. Kenya population ku badan yahay, qof walbana kursigaas uu raadinahaya. Laakiin waxaa jira dad la geeni karo, dad countiga shaqa laga qori karo, dad lacaga loo farsamayn karo si ay wax u samaystaan oo ayaga isku caabiyaan. ninkaas ayaa waxaa imaanaysa inuu 10 qof shaqaale uu samaysto oo asagii 10 qof naga qaado, laakiin isagiiyaan maalgelin. Marka anaga waxaa u baahannahay xirfadayn, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye xirfadayn skills, inaan barno ardayda oo u raadin shaqooyin ka baxsan national government iyo county government. Waxaa jiraan wadamo badan oo carab ah oo hadda looga baahan yahay macalimiin sayniska baraan ama macalimiin luqadaha baraan sida English. qofkii hadda English ama literacy language sameeyey shaqo la'aan ma noqoni kara haddii meelahaas shaqo looga raadiyo. wuxuu samayn karaa jaamacadahaas wax ka bari karaa, iskuulada wax ka bari karaa. ninkii farsamada gacanta wax ka barto, aan dhahno kan ugu yar oo plumber ama electrician ah barto, magaaladan naftigeeda shaqo ay buuxdaa. Garissa waxaa guryo la dhisaayo, waxaa loo baahan yahay electricians oo dabka geliyo, korontada geliyo. waxaa loo baahan yahay plumbers, gurigan markuu tuubada ay halaabo, ninkii tuubada ku hagaajin lahaa ama biyaha ta guriga gelin lahaa ayaa loo baahan yahay. shaqo way buuxdaa guys, laakiin indhaha inaan furno oo la helo nin dhalinyaro ah oo systemka fahamsan oo ilmahan dhalinyarada indhaha u fura loo baahan yahay. aniga waxaan doonayaa inaan dhalinyarada aan hor socdo, qabiilna ma aqaani, qabiilna wax kuma soo dhiibayo. aniga insha allahu waxaan sameynaa xafiiskayga CDF-ta constituency-ga Garis, waxaan u sameynay department dhalinyarada department aniga chairka committee aan samaysanay. Garis markaa imaado waxaa ka cabatay inaad guriga imaanaysid, guriga waa igu imaanaysid, aniga xafiiskaas kugu imaanayna 9 to 5. inta maalaa imaado meel baan sameynay 9 to 5, meeshaasaan joogi, meeshaasaan shaqadayda ku dhamaysanaynaa. waa iga dargi doontiin, waa iga badbadan doontiin, waxaana dhihi doontiin khalaas xafiiska taa uma baahnin, mashmuuca wax walba loo sameeyey. laakiin sidaas waxaa lagu gaari karaa inuu system jiro. hadduu system jirin, waxay noqoni inaad telefoonkaygi soo wacday. telefoonka hadda intan oo qof dhan telefoon wax kuma xalin kartaa. waxaa laga yaabaa qofka markaa laba hadal isla hadashaan lambar kalaa soo geli, qofkii wax hadduu kuu sheeg iyo kii kala soo galla isku dhex yaacay. laakiin xafiiska markaa qofka ugu imaaday wuxuu ku garanay ninkan waa Sharmarket, ninkana waa Zakariya, waa kala garanay. qofka wuu ku hortaagan yahay, fayl baa u furtay sida isbitaal, oo isbitaalka anaga fayl maxaa u furnaa? fayl waxaa u furnaa adigoo Zakariya last year 2016-kii aan wax kaa daaweeyey. marka hadda iyo maad saasaa u fiirinay, 2016 waxaa ka daaweeyey daawada asaasiga, hadda uu soo noqday daawadaas, okay, meeshaas wax ka qiyaas qaadanay. laakiin telefoonka haddaa isku damacdo inaad wax igu sheegto waa adag tahay. that's what dadka aanan xafiiska imaaw ogaa consultation naa ka qaadanaya imaan ku biilanaa. laakiin xafiiskii inaa imaatid weyn, hadda xafiiskii idinkaaba mushaar ay qorteen oo consultation lacagna kaa maqaali ahay bilaash baan kugu shaqeeya, lacagta waa isiis. dhalinyarada idinka diiden kamid ah oo idinka aada soo doorteen oo buulo walba lehna xafiiskaa way ka shaqeynayaan. ilaa aniga dadko dhan ma kala garan karin, waxaa jiri doonaan dhalinyaro idinka aada soo doorteen oo representative ah oo xafiiskaas idinka shaqeynayay. laakiin aniga baarlamaanka maalinta ay geysiin qof aa ii soo maraysiin ma laha. qof aa ii soo maraysiin ma laha aniga toos igu imaanaysiin. waxaa jirtaa waqti aniga aad ii dirseen inaan baarlamaanka idinka soo shaqeeyo,
oo waxa aad u baahan tihiin aad ii sheegteen meel baa la rabaa inaan geeyo waqtiga aan xagga ku maqanahay oon arrimahaada baarlamaanka geenahayo shaqaanku uu maqanahay waqtiga aniga aan cibaadaysanahayo masaajidka aan ku jirana telefoonka waan damin masaajidka aan geli waqtiga garoonka aan ordahayana waan damin telefoonka intaa wixii ka baxsan aniga waan helisin xafiis aan idiin samayn waqti aan idiin samayn oo aan xafiiska imaado waxaa igu badanaa guri idinkuma yeeray xafiiska imaanaysiin guriga marka guriga waxaa dhibka askaraa la keenay askarigii gabadhii waa maqlaysaa abo askarigii guriga la keenay aniga mbiyaana waraa waxaan dhihii gabadhana saaxa yeele igama amar qaadana askarigii wuxuu leeyahay nin asaga madax u ah oo amar soo siiyey aba usikubaali mutu aankiyen ninkaa moogii wax kale ma ka saar nin dhaktar ahay trainingkaygu waa sida askarta cabad dadkii la shaqeeyo protocol waan leenahay covida cudur covida imaaday we know what to do a b c d aan dejisanay a b c d yaan ku soconaa wax a b c dga ka baxsanaada haddaa ila imaatay ma shaqeynaysa askarigana sidoo kale dhagtaa waxaa loogu sheegay usikubaali mutu aankiya haba anina waxaan dhihi dadka iisoo siidaa isma keenaysa ma soo siidaanay okay mashima oo idhi heri haratiu kala daalay mana ogaanayo yes cctv camera ku xiday amar aan siinahayo idhihi waxba kama qabanayo amarka waba ka qaadanahaya nin kale oo asaga madax u ah marka aniga systemkaas inaan ka hortago waxaan samayni askarta haddii dowladda ay ugu talagashay inay guri iska jijoogaan ha iska jijooga ana wax laga wardiyana ama garanayninba wax laga wardeenayo aaba garanaynin aniga hadda nin dhaktaranah shahaadadaydaa meel ku aaday aqoontayda alxamdulilah meel ku aaday ilaahay baa ii kastay inaan dhaktar noqdo dhib badanaa usoo maray waa usoo rafaaday hurda la-aan badanaa usoo maray oohin badanaa usoo maray idinka warka ma haysiino meesha aan soo gaaray saasaas kuma soo gaaray hibiibi kuma imaanay juhdi badan iyo dadaal baan ku soo gaaray haddana hal xabo oo jibir leh oo isla weyni eh iguma jirto kuurahaadi markaa isiiso oo shaqo i qorto ani kibirkan dadka meelay ka keenayin ma ka saray buug waxaa jira aad akhristaan umalayni buuggaas adigii ma keenayo mana akhrisanayo aniga buug aan akhrisanay waa idinka buugga ay soo qorteen iyo kii hadda aan qorteen midkan hadda aan qorteen iyo kii idinka ay soo qorteen oo dhibkiina eh ayaan akhrisanay laakiin buug kale oo westernka ka yimaaday waxaa jirtaa siyaasada oo westernka ka shaqaynayo oo aniga hadda aan fahamsanay westernka siyaasadaha ka shaqeeyaan waxaa la yidhahdaa issue based politics waxaa weeye waa siyaasad ku salaysan baahida dadka qabiil ma yaqaanaano in adeer ma yaqaanaano wax kale ma yaqaanaano ninka madaxda ahna intaasuu fiiriyaa intaasuu ku dhaqmadaa qolooyin wobisa waxay u keeneen oo ayaga dan gaar ah kalena oo lacag maalgeliyena wuu u fuliyaa marka buuggii haddaa intaan keeno aan la hogaarsaan ka akrinin meeshaasuu jaabayo makosa meeshaasuu jabka ka imaanayaa aniga buuggaas ma akrinay buugga ii keenta inaan akrinin waa nila fadhiisan waa nila shaqeyn arrimaha sportska imaa dhalinyarada aad bay u socdeen sportska magaalada gaaris maanta garoon caalami ah stadium ah dawaadi stadium haddaa isticmaashid ma khadno gaarisa primary aan ku dheeli jirnay nay zamaani oo anaata aan kusoo barbaaray oon arki jiray oo weli doc laga soo galay unbaa weli garoon leh aniga waxaan doonayaa garoon caalami ah oo magaalada gaaris ay ku faanto ama national government aan lacagta ka keeno ama dibadahaas aan soo baryo taas waan balan qaaday garoon caalami ah waxaan daawadaa niwsyada marmar waxaan arkaa soomaaliya meel yar tuuli yar oo waxaa arkaysaa garoon caalami ah laga sameeyey dadkaana samaysteen oo wax dowladda ay sameeyeen ma laha marka ani hadda idinka lacag soo aroorinay ma dhahayi anaa isxilqaami ragga kaloo madaxdana waan ka codsanay in aan israacno oo aan isla raadino juhdiyaan gelinaynaa garoon caalami ah oon ku faanno gaarisa oo wax walba ku qabsani karno barrisadaha ku qabsan karno wax walba ku qabsan karno waa badan qaaday waa idiin dhisin lacagta cdf kana kama dhiseeno sharcigana ma ogola laakiin
lacagta meel kale aan ka keenaynaa waana helaynaa biidnillaahi tacaala insha allah. waxaa kaloo jirta magaalada waa la kala degan xaafadu xaafad walba waxay u baahan tahay garoon yar oo ayagana ilmaha ay ku cayaaraan iyo dhalinyarta ay ku cayaaraan. cayaarta wax badanaa kasoo bixi cayaarta waxaa kasoo bixi in laga helo haddaan hadda galbeed oo kale waxaan ka hagaajiyey garoon fiican oo galbeed ee leedahay ayaa u sameeyey garoonka xataa waa u gadnadanaa ka gadna garoona ka sameyna handhahna waxaan u qabanay koojiyaal iyo funaanadihii aan u gadnay ilmihiisasay kubad u dheelayeen waxaa kasoo baxay nin international noqdo professional noqdo gaaris oo dhan anfaci iska dhaaf war galbeed bas annagoo dhan ayuuna anfaci oo waxaan u baahannahay embiga iyuu garabgeli oo caawini lacaga badan uu keeni waan ku tala jiraa is called nurturing of talent talentka aa ilaahay nagu mateystay inaan kor usoo bixino ayay ka mid tahay. waxaa kaloo jirta in aan samayno dad aan u dirno inay hataa bartaan sida kubadaha iyo waxaan dadka loo baro macalin macalimiinta coaches oo kolejiya loo jiraajiraa loo diro hata dadkaas waan diri karnaa referiyaasha meel lagu soo tababaraa jiraan oo loo diri kara ayagana qofkii aan aragno inuu macnaha kubadda si fiican u fahmay promotion aan siin karnaa waxaan u diri karnaa meelahaasoo kale insha allah. waxyaabahaasoo dhan iyo programyaal sidaasoo kale wanaagsanaan hayaa oon rabo magaalada dhalinyarta inaan ku horumarino insha allah. halkaas ayaan difaac oga dhaqan doonta dhalinyarta inuu arrimaha drugska iyo waxaas ay galaan drugskana wadankoo dhan ayuu dhibkaa ka jiraa waxaana u baahannaha wacyigelin oo annagoo dhan hataa mashaaxiibteena aan ugu baaqno oon haddana u baaqayo in ay dhalinyarta dhinacan drugska iyo waxyaabaha muqaadaraadka dhalinyarta aan kala hadalno oona ka buraarujino dhalinyartana aan mashquulino shaqooy abooyin aan u samayno rehab centerna la sameeyo insha allah oo qofka dhalinyarda wixii drug sameeyo oo rehabkaas la geeni karo lagu daaya. hadda maalin hore gabar sidaasoo kale neerub ku daaweynayay oo drugs isticmaalasha drugs kala isticmaalana hadda haddaa idiin sheeg wax weyn oo la raadinayo meelaha laga raadinayo maa waxaan dhalinyaro isticmaalayeen wax weyn oo drug heaven oo wax big deal maa waa wax yar oo quantity badan laga isticmaalo. markii habeenkii iisoo dirtay lixsa oo habeenima liisoo diray markaasaan bilaabay detoxification drugskan se oga hortagna waxay u qasabtay lixsa oo habeenima inaan soo kaco oo hataa wax akriyo sa oga hortagi lahaa drugska ay isticmaashay ilaan amarka isbitaalka aan sugi ayaasen wax yana dhaktaan lixsa oo habeenima marka intaan daarto fadhiga aado inaan wax akriyo oo wax diro ayay u qasabtay qofkaasna raaxi uu isticmaalay anigana hurdada iga soo kicay. marka waxaanba wax weyn meel weyn loo raadinayay mala sharciga oo hataa wadanko dhan aan strict aan ka hirgelin doono oo baarlamaanka hataa haddaan galo insha allah markaan baarlamaanka aado wadanko dhan culays lagu haayo farmashiyaha in daawooyinka ovyoovyo loo gadin waan ku tala jirnaa wuu jiraa sharciga laakiin aad looma tixgeliyo marka inaan enforcement badan la siiyo waan ku tala jirnaa. taas haddaa kasoo baxo waxyaabaha aan rabo inaan shaqa abuurka ku sameeyo oo aad loo caabina si fiican iyo maqla si fiican iyo dhegaysta magaalada Garis ilaahay wuxuu nagu mataystay wax badan wabiyaan leenahay beeraan falan karnaa lo iyo ari iyo geel waan leenahay lodeena intaa laga qumin briijka la gooyi geysini dad kalaa naga gadanayo annaga meeshan waxa uga baahannahay meat factory inaan ka samaysano oo halkan ka dhoofino hilibkeena in halkan laga dhoofiyo ayaan u baahannahay sidaas waa factory gas way waqtiga beeraha ay noo soo dhacaan yaanyada iyo muxuu ahaa cambada indiisiga magaalada dhulka iska yaala haddii aa haysato added value inaad samayn kartid factory yar aa haysato yaanyadaas gasacada aad ku samayn karto waa dhoofini lahayd mooskoo kale sidoo kale qolofta mooska ataa wax kalaa laga soo saaray wax la tuuraayo male xoolahan calooleydeeda waa la soo saaray maqaarka waxba laga sameyn yaanyada waxbaa laga sameyni waxaas dhan shaqa abuuray magaaladan u sameyni dhagaxan dhagaxyaasha caradan hataa beytimaalkeeda guryahan la dhisihayo wax walba intaan ka samaysan karnaa muraayadahan hataa factory aan intana keeni karaa muraayadahan samaynayo muraayadahan dibita laga keenayo guryaha aan gashanahayna intaa lagu samayni karaa wax naga maqan male qorax haddaa rabno waatan vitamin d haddaa rabno iban waxaa keenaynaa factory vitamin dga samaysa waa dhoofinaynaa vitamin d haddaa rabtid banaankanaa istaagaysa ilaahay wax walbuulisa
wabiga waa kan beerihii waa kuwan qoraxdii waa kuwan oo kaalshin iyo fitmaniin laguma yaro wax walba waa haysanaay waxaa naga maqan qofna hor kaco oo na tuso meesha waa naga jiraa ina keena aniga marka waxaa ii sheegayaa keligii wax maqaban kari keligii aniga wax maqaban kari adiga waxaa u baahanahay maskaxdaada inaad bedeshid adiga naftiga adiga maskaxdaada fur maskaxdaada bedel see ku dhacday mar walba inaad qof intaa soo dooratid kuurahaada lacag inaad qof ka siisatid horta see ku ogolaatay wax aad adiga gadatay oo lacag lagaa siiyey sidee haddana ninka mar labaad ugu noqon rabta bariisaa la karinhayaa bariiskii dhadhamaha ku dhamaystay waa dhadhamisay waa dhadhamisay waa dhadhamisay waa dhadhamisay waa dhamaaday ninkii aad daba taagantay waxaad leedahay war bariiskii dhadhamaha ku dhamaystay ninka muxuu ku siinay waxba yaana isboobin bariiska tartiif aan u karsano salad aan hagaajisano lindhanaan aan kor saarano jaanfi aan dhigano aan fadhiisano aan dhahno kaalay markaan silcunne ilaahay uu noo barakeeyay annaga maskaxdeena iyo attitudekeena ku salaysan qabiil dhalinyarta waa inaan bedelnaa maanta ku hore waxaan umalaynay runta waxaa noo sheego inaan weynay qabiil haddaad soo dooratid meelna kuma gaaraysa qabiil meel uu ku geenaayo maanta ma laha hadhowna wuxuu wax ku bixini qabiil haddana waxaa imaanay qabiilku aabbaha ama adeerka oo cidda u ahaa eldarkii ama ninkii horjoogihii ahaa markii la dhaho wiilkeen ama gabar keen yuu geeni gabadhiisuu geeni wiilkiisuu geeni baasha ani gacanta ii geliya ani baasha igu soo wareejiya baasha gacanta ii geliya odaygana munaasibkiisaan siini dhalinyartana waxaan siini department ayaga ay leeyihiin buugga ay ii soo qori hayaan aan fadhiisan hayno aan fiirin hayno aan samayn hayno laakiin haddaad odaygu u dhiibato ogow qofkeen markii la dhaho wiilkiisa iyo gabadhiisu shaqada qori qofkii saddexaad la yaawa baahyarta waay the choice is yours dalabka adaa iskale maqaayad maanta markaa aado waad fadhiisani nin walba wuxuu dalbani wuxuu asaga uu jecel yahay ma dalbaysid wixii qabiilkaada uu rabo qabiilkaada haddii ugaali cuno ugaali ma dalbanaysid makhaayadan adaa iskale waa fadhiisani cabdulaahi rabaale hebelan rabaa adaa keensani liistiga markaa aragto kuurahan baaladka markaad aragto ani baaladka horta insha allahu geeri ay xigtaa insha allah baaladka cabdulaahi gaabane baaladka baaladka geeri ay iga xigtaa ninkina waa inuu idilo hadda ha idilo hadda askar ma wadi baladka geeri ayay xigtaa hadduu ilaahay caafimaad i siiyo oo ilaahay le ii qoray inaan baladkaa tago waa tiri lacagna lima siinaayo shaqana lima geenaayo gaajada ima karayso xanuunna ima karaayo ool ima karaayo madaalayay insha allahu baladkaas waxaan badan ku qaaday inaan isgeeyo baladka adiga maraka baladka baladka markaad igu aragto cabdulaahi gaabana markaad aragto qof kalena aad aragto iga lacag badan iga caansan la yaqaano nin dheer calool weyn ninkan gaabana rabaadhaa ninkan gaaban hataa magaca ii laawdo war kii gaabnaa aawna kii gaabnaa kii gaabnaa maamayaasha u sheega nin gaabanaa jira iyo rag dhadheer kuwa dhadheer iska dhaafa leh kan gaaban saxadan aan fiirino waa fahamtay soba ha ii dame la-aanina aniga waxaan diyaar u ahay inaan idinkiina shaqeyn cilmiga ilaahay siiyey alxamdulilah ilaah maad iska leh wixii karti ilaahay siiyey wixii aan heli karo maa leh aniga waxaan diyaar u ahay ilaahay dartiis inaan ku bixiyo inaan hogaanka idin qabto kuura ani lacag kuma bixinaayo mana aaminsanin kuura in la gato ani waxaan aaminsanahay ninki lacag kuu keeno gabdhaha i dhegaystay si fiican ninkii lacag kuu keeno
ama ninki embeesad a kuu soo geliyo oo ku dhaho buuraha saan yeel ama ninkaasaa shir qabaay ha tegin, horta ninkaas waa nin adigu la dagaalsan, waa nin horumarkaada la dagaalsan. Ninka walaalay wuxuu ku dhihi, walaalow ani waxba ma haystay inaa adigu kuu shaqeeyaan rabaa, anaa sahaydaydii wataa, kiishkaydii anaa wataa, sahaydaydii anaa wataa, adi culays kuma saarayn, garab buuxu iskii noqo, kuuraha isii. Markaan helana aan hal baan diyaar u ah ila xisaabta accountability. The word, the key word is accountability. Ilaahay subxaana watacaala hortiisa hadduu markaan tagno waxaa nala su'aali, horta marka kabri kow aa geli su'aalaa nagu su'aali, su'aalaha waa og man rabuka, man diinuka, man nabiyuka, waa lagu weydiin. Meeshan sujuuya cabdullaahi gaabanay waxa ay sheekasheeka lagama dhegaysana, camalkaada adiga camalkaada ayaad aakhirada tegi. Aniga cabdullaahi camalkayga iga horeeyaa, lacag account aan gashtay oo waxaan boobay horta aniga ma socday. Adduunkana wax qiimo leh oon arko uu leeyahay ma laha. Maalin walba ani horteedaa lagu dhintay, horteedaa dhib badan ku arkay, waxaas aniga mar hore ayaan kasoo tallaabay. Aniga waxaan arkaa aniga waan cunee, adiga maxaa ila cuni, waxaan aan lunaa rabaa inaan ila cunto. Diinta maxay tiri, waxaa ugu sharaf badan inaan la jeclaato, waxaa nafta adiga la jeceshahay inaa walaalkaa la jeclaato. Ninka ugu qiimaha badan, ugu sharaf badan waa ninka, see aninkaan garoofa meesha ku dhisto, adigana aad u seexanayn guri, biyahay kugu soo gelihayaa. Bila aadannimo noocee tah garoofada hata maa dhisa garoofada ninka ibiintu noqon muxuu isa waa. Marka walaalayaala waxaa loo baahan yahay indhihiina aftiin, indhahena aan qorno, maskaxdeena aan ka shaqaysiisino. Maanta dhalinyaradi haddayeen hadal aad muhiim ahay ka dhawaajiyeen, qolayga waxay dhaheen asaga wax soo qaadan baahiyadu urursani. Maamadii ninki wax utari lahaa oo ma aragtaa garab qaban lahaa waa anigoo wiilkeen, anigana waxba ma haysi, anigi hooyadeen isku meel aan gaajo ugu dhammaanhayna. Waxaas maa diyaar u tihin? Annaga waxaan diyaar u nahay, dhib ma laho. Dugan hadduu xoolo qabo waa aabbahe, ha guursado saddex afar ha guursado, dhib kuma qabno, dhib ma laho. Wuxuu naga mudan yahay waan siinayna. Cabdullaahi soo dhihi, aniga waxaan muhiimad siinay wiil iyo gabar dhalinyara, dhalinyara ayaan muhiimad siinay, hooyooyinka ayaan muhiimad siinay. Aniga hadda waxaa jirtaa mar anaga hooyadeena inoo shaqaynaysa oo hooyadeena shaqo hoose ay ka shaqaynaysa oo yaraa oo waxba aana haysanin oo maamada ileel la soo marisay. Maama waa laf dhabarka bulshada. Gabdhahan kulli hadda arkeen waa maamayaal, eriya la guursaday meedhali ayadii amaamay. Ani hadda xaas alla alxamdulilah ayada ay tusaaleyn inta cid waxaana looga baahayay, waxaana inta looga baahayay, laakiin hadday waxba haysanin maxay hagaajini, waxba ma u dhiibini, shaqana ma haysee, adigana waxba ma haysidi, gabadhi maxay maamuli. Waa midda sodohda gabadhi ka hadasha, waa kugu raacsanaha idinkana sodohyaasha waa inaad sharaftaan, laakiin ana waxaan ku dadaali sharaftiina wata sodohyaashiina sharfa waa hooyadaa oo kale, laakiin waxaan isku dayaynaa gabdhahana in la qiimeeyo oo empowerment lagu sameeyo. Wiilashana ma ilaaweyno sidii ay u bilaabatay maandaleo wanawake gabdhaha xoogaa way soo kaceen, wiilashana xoogaa way yara dambeeyaan, laakiin waa la isku wadi karaa. Haddana isbitaalada markaa joogo laba dhakhtar ama saddex dhakhtar hadaa aragtid, ama shan dhakhtar hadaa aragtid, laba ama hal ayaa nin aa yaraga, saddex dumar waa waxay ku soo gaareen nimankaas gabdhahoodu way hormariyeen. Soo anaga waxaan u baahanaa gabdhaheenana waa horumarinaynaa, wiilashaynana waa horumarinaynaa, kulli waa yeeli karnaa. Hadday soo baxdo tabakun inaan siiyo dhalinyara shan kun waxaan siinay gabdhaha, shan kunna wiilashaan siin, alxaqu bilmisaan ayadu waxa waaya xaqa waa inaan iska ilaalisa, ma aha wiilshi inaan 75% siiyo gabdhahana 25% aan siiyo. Ayadu qur-aanka way jirtaa
oo maaragtaa tilmaamayso xaqa dumarka ay leeyihiin iyo xaqa rag ay leeyihiin intaan sadexadii waxa ka imaadaan laakiin gabdhihiin anaga kama tageyno gabdhaheena waa horumarsanaynaa shaqooyin ayagay ku fiican yihiin oo qabsan karana waan baraynaa reerkana maamulka reerka oo hoose ugu dhiibaynaa waynoo qabsanayeen wiilasheenana shaqooyin ayagay ku fiican yihiin oo banaan inay kasoo shaqeeyaan ay tuho ayaa jirtaa ayagana sidaasaan ku maamulaynaa anagoo diinteena raaceyna ayaan diinteena anagoo raacayna ayaan horumarin karnaa gabdhaheenana horumarin karnaa wiilasheenana horumarin karnaa waxaa kusoo habsan marka cabdullaahi ow ragga kaasu horeeya maxaad ooga dubantahay ragga maxaad ooga dubanahay waa ii sheegay ragga maxaa ooga dubanahay ninna wuxuu rabaa inuu madax noqdo ninna wuxuu rabaa aniga waxaan rabaa inaan adigu shaqeyo shaqaalo noqdo madaxtinimo ma doonaya aniga madaxtinimo ma doonayay waxaan rabaa inaan shaqaalo kuu noqdo baarlamaanka tago wixii baarlamaanka ooga baahan tahay oon kugu soo hadli karo aan kaga hadlo waxaana baarlamaankaas hata idinku waa ii sheegaysay hata idinku waa ii sheegaysay waxaa u baahan tihiin in baarlamaanka aan geeyo oon ooga hadlo oo idinka idin afartigaraynahayo waxaan samaynanaa department oo kolatigaraynayo viewina aragtidiina aruurinayo oo xagga geynayna ayaan oogu talagala laakiin nin isla kibri hayo oo xaggaas intuu tago boos naqanayo oona arkaynin ani horta ma noqonayo taas waa mid midda labaad aniga baarlamaanka markaa geysiyay waqtiga uu ilaahay iga qoo inaan briis meeshaa ka cuno markuu soo dhammaado si sharaf lahaa idinku soo celinaa si sharaf leh ayaan intaan soo celiyo kursiga ayaan idinku soo celinaya oon idin dhahayaa kursigiina waa kanaa waxaad samaysiin aniga intaasaan gaarsiiyey bal idinkana qof keensada anigana ma soo dhexgelayo qof ah keenisin idinkaa u madax banaan soomaalida badanaa kursiga baarlamaanka iyo kursiga madaxtinimada wuu macaan yahay sida hadda aan ka dareemo dad ku fadhiyaan ma barbaa bidanka kacaan in lagu talaad moodaa aniga noo casmi markaan ka soo baxo weli waa yarahaan isdaakiga iska dhex fadhiisana waa idin daaweyn waa iska shaqeyna dakhtarmada ku shaqeyna jaamacadahan collegekan hadda waxaan ka bari karaa cilmi badan oo ilaahay la baray alxamdulillah soo baran waxay dhalinyarada wax bari karaa even medical school dakhtarnimadii weyneed baaba halkan keeni karnaa aba jaamacadda branch aa keeni karnaa oo anaga aan layn oo private a aba keeni karnaa wax noo diidaayo mala registration aan baraynaa lacaga yaa la keeni ana meesha ama provost ama diin ya aanu anaga diin aan ka noqoni karnaa isbitaalada ma fahanta marka saasaan oga dumana sportska waa idiin sheegay dhinaca waxqabadka waa idiin sheegay waxaa kuu soo har marka arrimaha isbitaalada isbitaal waan leenahay garissa general hospital waan leenahay dhakhaatiir maanta nagu filan oo wax qaban karaana waan haysanaa dhibka keliya oo na haysta waxaa waaye waa maamul daro maamul daradaasa annaga hataa qeybaan ka leenahay subcanii dhegaysta waxa nagu dhacahayo waa wax anaga aan qayb ka nahay wax adi aadan raalli ka ahayn oo adiga aadan ogeyn oo dhacahaya maaha see wax ku bedeli kartaa marka waxaad wax ku bedeli kartaa adi kuura haysataa kuurahaada markii la gaaro kuurahaada markii election la gaaro waa lagu imaani si qabiil la dhahaya laguu akrini isbitaalkii iyo wixii o dhan waa ilaabaysaa kuuraha ayaa lagu soo doonanayna siyaa lagu dhihi kuurihiiaa lagu siini wax qabadkii ma weydiinaysid war isbitaalkii maxaa u dambeeyey ma weydiinaysid biyihii maxaa ka qabatay ma weydiinaysid wax su-aal oo weydiini male kuurihii siini hadaa wasalaam waa lagu gatay marka dhibka jiro kayb baadan kana inahan aan fur aniga cabdullaahi soomaa waxaa jiro shaqooyin national government ay shaqo ku leedahay iyo shaqooyin county government ay shaqo ku leedahay wixii county government ninka governor aan soo doonano ma garanayan qofkaa soo doonana lakiin ninka governor aan soo doonano oo halkaas imaado aniga waxaan isku dayna alaaqaad samaysano isbitaalka general hospitalkana aan aniga hataa lacagtayda aan keeno governorhana lacagtiisa uu keeno lacagtii cabdullaahi gaaban uu keene jeeb laguma shubanayo ogaada lacag ani aan maamulahayo oon ogahay oon meel ka keenay
oo ilaahay uu ogyahay qof bili aadan oo jeeb ku shubanaya malaho waan ogaaday cagtan cagta u saaray muurtaana maarataa lugta ka saaray si fiican marka waxaa kaloo jirtaa marka isbitaalo anaga aan samaysan karno oo anaga u madax bannaan nahay oo ani lacagtii aan keeni karo lacagtaasna lacagta cdfna maaha lacag kale kalena maaha banaankaasaan arka tagi lacagaan soo aruurin sariirahan iyo city scankan waxayno dhanba meelaan ka keeni buulo walba wod walba wod afar wod wey iftiin horta meel iftiin meel iftiin meelay leedaa makoona laakiin wax oo county government ama national government ay shaqa ku leedahay maba gelayno mid community hospital anaga aan maamulayno oo anaga aan leenahay ayaana saas shaqaalahana asaga iska bixinay dhalinyaradana ay ka shaqeynay oo wod walba mid la geynay iftiin mid baa la geyni galbeed mid baa laga asaasi waa beri township wod walbaba isbitaal fully fledgeda level 5 u dhigmo oo communityga ay leedahay dowladna ay shaqo ku laheen county government ay shaqo ku laheen sifaanay dhegaysta ayaa la sameeyay garoon buulo walba garoon ay kubadda ku dheelaan ardayda oo hataa gabdhaha ay ku socon karaan oo nalo kan habeenkii leh boloodka hataa aan gabano lacagteen anaga aan ka baxsano oo communityga ay la yihiin insha allahu waa sameynaynaa waxaan rabo kalaan rabaa inaan ku dadaalo warshadahan waxaan aan sheegahayno hataa wood walba wax baa loo sameeyay haddii galbeed loo sameeyey la geeyey tii muxuu ahaa midka midka waxay ku haboontaa suuq xoolaha waa beri haddii xagga la geeyey mid galbeed wax kalaa loo sameeyay iftiin wax kalaa loo sameeyay tamshina wax kalaa loo sameeyay oo kulli isla shaqaynahayaan meel wali oo weli road networks la isla shaqayn karaanaa la geeyay marka ideyadaha way badan yihiin aan hayo waxa manifestada igu diyaarsan waanan iisoo sheegi doonaa waqtiga uu sii gaaban yahay insha allahu i think most of marka meelihii aad sheegteen oo dhallinyarada ay tilmaameen waan taabtay wixii aan ka tagay lambaradeeda waa qaadan kartiin waa ina soo xariir kartiin siyaasadeedu waa siyaasad furan siyaasad dad la caynaayana ma aha siyaasad dad la durayana ma aha kuuraha wax lagu bedelana adigaa haysatid lacagna ma kugu fadhiyo kuuraha halii siiyo township igu ogaada idoorta ila taliya ila xisaabtama muxuu ahaa markaan soo galana guriga ma imaanaysiino afiis baan samaynaynaa sidaanoo kale aan isugu imaanaynaa waxaan isla cunaynaa diintana waan u shaqaynaynaa madarasayaasha waan ka shaqaynaynaa meelaha agoonta hadda shalay meel baan ka qabaynayay oo agoon ah waana badinaynaa kuwaasoo kale wararka kalena waan geynaynaa kurba hadda shalay isqabanqaabiyeen waan tegay kuwa kalena insha allah with time waan tegi doonaa waan soconaynaa marka ii aragtiin ixasuusta ila shaqeeya gabar walba wiil walba meeshaad joogta kabaha ka xiro codka ebon ekan ilana xisaabta wixii iga maqanna ibuuxi wabilaahi towfiiq.